si wanaagsan dhegaystayaal, oo marka la iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka Soomaaliya wixii xuseeyay markaasii cusub iyo waliba dunida iyo waliba wararkii aad markaasii nooga barateen aynu qaada dhiganay dhammaan qodobada ku saabsan wararka markaasii diblomaasiyadeed iyo xiisadaha dalalka ka aloosan. Dabcan maanta waa maalin axada bisha waa 3 waa September ama waa bishii 9aad 2017-ka waa mar kale iyo wararkii markaasii ugu dambeeyay ee caalamka qadiyadda waqooyiga Kuuriya Mareykanka qadiyadaha kale ee Mareykanka iyo dalkaasi Ruushka iyo waliba waddanka Kenya Soomaaliya warar idinka hayno dhacdooyinka iyo qalalaasaha lixaad kale ee naxdinta reer ka taagan gobolka Rakhine ee dalkaasi Miami ee markaasi lagu hayo shacabka muslimiinta iyo qodobo kale oo dhammaantood xiiso leh ayaan idinku haynaa. Dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya oo kolkii ugu horreysay ku dhawaaqday inay samaysatay hubka loo yaqaano ama sunta loo yaqaano hydrogenta ee markaasi nuclearka ee lagu xulo gantaalaha qaaradaha soo kala goosha isla markaana xambaarta gumciyada nuclearka suntooda, taasoo ay markii ugu horreysay la arkay iyadoo uu booqanayo hogaamiyaha dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna oo ah kuwo mar walba aan diiradda ku saarno wararka markaasi caalamka iyo guud ahaan dalkeenna Soomaaliya. Aynu ku horeyno dowladda dalkaasi Ruushka oo dabcan shalay qodobadii warkii ahaa ku jiray ayaa waxay si kulul ugu hanjabtay in dowladda dalkaasi Mareykanka ay ka qaadi doonto tallaabo ay xanuujisa kadib markii dowladda Mareykanku ay amartay maalintii Sabtidii in laga baxo qunsuliyad Ruushku ku leeyahay magaalada la yiraahdo ama magaalada la yiraahdo San Francisco oo kamid magaalooyinka ugu waaweyn dalka Mareykanka. Dowladda dalkaasi Ruushka wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa wuxuu sheegay in dowladda Ruushku duqaadka ka dhamaaday isla markaana ay rajeynayaan in ay tusaan awoodda ayna la gelayaan wuxuu ugu yeeray tartan xoogan oo markaasi dhinaca diblomaasiyadda ah, isagoo sheegay in Ruushku uusan tabar dhigi doonin isla markaana Ruushku uu doonayo ayuu yidhi in uu dowladda dalkaasi Mareykanka ka argoosto. Goor dambena gabadh u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka Maria Sakharov ayaa waxay sheegtay in dowladda dalkaasi ay sameysay wax ay ugu yeedhay meel ka dhacyo dhinaca diblomaasiyadda kadib markii ay sheegtay in xubno ka tirsan waaxda dambi baarista ee FBI oo gudaha u gashay xaruntaasi isla markaana ay baaritaan dheeraada ku sameeyeen waxayna ka digeen intaas oo ay keeni karto in dowladda dalkaasi Ruushku ay tallaabooyin la mid ah taas ay ku sameyso diblomaasiyadda Mareykanka ee ku sugan magaalooyinkaasi. Ruushka horeyna waxaa dowladda dalkaasi Mareykanka gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda gabadh la yiraahdo Heather Nauert ayaa waxay u sheegtay in ay arrintan oo tahay isku dheelitir baa la yidhi diblomaasiyiinta labada dalka kadib markii bishii July madaxweynaha dalkaasi Mr. Putin uu soo eryay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Mareykanka. Hase yeeshee maanta ayaa la arkayay subaxnimadii hore iyadoo ciidamo Mareykanka aan ilaahdo subaxnimadii hore ee Sabtidii ayaa la arkayay iyadoo ciidamo Mareykanka iyo waliba waaxaha dhinaca dabagalka Mareykanka oo markaasii baaritaan ku haya xarunta albaabada la isugu dhuftay oo ahayd mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee Ruushka ku lahaa Mareykanka, iyadoo dowladda dalka Mareykanka ay wali ay ku raad joogto dowrkii Ruushku ku lahaa doorashadii 2016-kii ama sanadkii hore ahayd ee ka dhacday dalka Mareykanka oo taasoo la aaminsan yahay in Ruushku ay isku dayeen inay taageeraan madaxweynaha haatan sanada haya Donald Trump. Waxaana la sheegayaa in uu ku guuldareystay dadaal uu doonayay madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu xiisada labada dal ku qaboojiyo isla markaana uu saaxiibtinimo gacan saaxiibtinimo ugu taago dhigiisa dalkaasi Putin kadib markii siyaasiyiinta xisbiga jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay si weyn uga soo horjeestay in arrintaas isla markaana warbaahinta Mareykanka ay xoogga saartay dhacdooyinka Ruushka ee markaasi tacadiyada ama dhaqamada waxay yiraahdeen faragelinta arrimaha gudaha dalkaasi Mareykanka ay ka geysatay waaxda sirdoonka ee dalkaasi Ruushku. Arrimahan ayaa waxay ku soo hadlayaan iyadoo loolano badan ay ka jiraan dhinaca waqooyiga Kuuriya oo haatan la aaminsan yahay in Ruushku uu diyaarinayo in uu is hortaago dhammaan waxa loogu yeeray ama waxa loogu yeeray baa la yiri in ay tallaabooyin ay qaadaan dowladda dalkaasi Mareykanka oo ay ku xoojiyaan cunaqabateyn kale oo ay saaraan dalkaasi waqooyiga Kuuriya ama ay tallaabo military u beddeshaan, iyadoo la sheegayo in Ruushku iyo Mareykanka kala duwanaanshahooda iyo loolankooda dalalka Suuriya dalkaasi waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale saaxiibtinimada sii xoogeysanaysa ee Ruushku la yeelanayo dalalka Balkaniska iyo dalkaasi Turkiga ay walaac weyn ku abuurtay Mareykanka, iyadoo sidoo kalena ay heshiisyo diblomaasiyadeed iyo kuwo dhaqaale oo xoogan dhawaan kala saaxiibeen dalalka China iyo dalkaasi Ruushka dhammaan loo arko inay taas u tahay isbahaysi ka dhana Mareykanka. Waxaana wararku sheegayaan in haatan ay arrintaas ay muujinayso waa la yiri wax loogu yeeray istaraatiijiyada cusub ee Ruushku uu doonayo inuu dunida ugu soo noqdo mar kale inuu noqdo markaasi
mar kale uu noqdo baa layiri awoodda dalka dunida ee markaasi kusoo biirta ama kusoo cisho doorkiisii hore ee caalamka la lahaa. Dhanka kalena dhageystayaal, weli waxaa dalka Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka markaasi siyaasiyiintu ay qaada dhigayaan halka uu ku dambeeyey nin ka tirsanaa xubnaha sarsare ee ururka markaasi la dagaalama dowladda dalka Ethiopia ee ONLF, waxaana war qoraal gor dhaweeyay ka soo baxay afayeenka jabhada ONLF Cabdiqaadir Sheikh Xasan Hirmooge oo lagu naanayso Cadaani ayaa sheegay in Cabdikariin Sheikh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ONLF lagu hayo xarunta Wardoonka Ethiopia. Xarunta Qalbi Dhagax lagu hayo ayuu sheegay in badanaa la geeyo xubnaha jabhada ONLF ee ka tirsan Ethiopia loo gacan geliyo, halkaasna muddo 2 sano lagu hayay wiirbaartaan xoogan lagu sameeyo kadibna loo gudbiyey wiil xarumo ammaankooda aad loo adkayay. Xarunta sirdoonka Ethiopia ayuu ku sheegay inay tahay xarun ciidamada Ethiopia ay su'aalo ku weydiiyeen isla markaana ciqaab ku marsiiyaan xubnaha ONLF ee xaruntaas la geeyo ka hor inta aan xabsiyada loo wareejin. Cabdiqaadir Sheikh Xasan Hirmooge Cadaani afayeenka jabhada ONLF ayaa wuxuu ka hadlay go'aankii Qalbi Dhagax Ethiopia loogu gacan geliyey, ku sheegay inay mas-uuliyadeeda leeyihiin 4 xubnood oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hore war saxaafadeed ay soo saartay ONLF loogaga hadlay wareejinta arrintaasi isla markaana lagu tilmaamay meel ka dhac dhinaca xuquuqul insaanka Soomaalinimada iyo halganka Soomaali Galbeed sida hore loo sheegay. Afayir Cadaani ayaa sheegay in maamulada Puntland, Somaliland iyo Ahlus Sunna wal Jamaaca looga bartay inay Ethiopia ay u gacan u dhiibaan buuri xubnaha jabhadooda isla markaana ay ku bedeshaan buuri masaalix kale, balse wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay in dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed ay ku biirto xubnaha jabhadooda dowladda Ethiopia u gacan gelinaya isla markaana ku raali gelinaya, ayuu yiri. Dowladda dalkaasi ee amxaarada waa soo hadalka u dhigay. Hase yeeshee, afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia ayaa goor hore wuxuu wakaaladda wararka AP u sheegay, taasoo ay soo xigatay Washington Post, in uu soo dhibay Qalbi Dhagax, taasoo si weyn ay u beeniyeen dhammaan dadka ka tirsan ururkaasi ONLF iyo sidoo kale xubno ka mid a ehelka ninkaasi. Dhegeystayaal, weli halkaad nala socotaan waa Hurufadhi Media. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayuu doorashadii ay waxba kama jiraanka kasoo qaaday maxkamadda sare ee Kenya ayuu ka hadlay, wuxuuna isoo ka hadlayay suuqa la yiraahdo Barmay magaalada Nairobi. Wuxuu guddoomiyaha maxkamadda sare David Maraga iyo garsoorayaasha maxkamadda ku tilmaamay kuwa burcad siyaasadeed ah. Uhuru ayaa markii lagu dhawaaqay go'aanka maxkamadda sheegay inuusan ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda, balse uu ixtiraamayo wuxuuna ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo. Uhuru Kenyatta ayaa u muuqday qof ka cadhaysan go'aanka maxkamadda sare, waxaana ku-xigeenkiisa William Ruto uu sidoo kale sheegay in 4 qodob uu ula jeedo garsoorayaasha xukumiyey go'aanka aysan bedeli karin go'aanka malaayiinta shacabka ah. Ruto ayaa intaa ku daray in mar kale ay diyaar u yihiin doorasho isla markaana ay ku kalsoon yihiin inay guuleysan doonaan. Sidoo kale Kipchumba Murkomen oo mudane ka tirsan aqal sare Kenya isla goobtaas ka hadlay ayaa sheegay in haddii mucaaradka NASA ee uu hoggaamiyo Raila Odinga ay dalbadaan in la kala diro guddiga doorashada, ay iyaguna meesha ka saari doonaan garsoorayaasha maxkamadda, waa sidoo hadalka u dhigay. Guddoomiyaha maxkamadda ugu sareysa Kenya David Maraga ayaa sheegay in ay ogaadeen in wax isdaba marin ay hareeyeen doorashada, wuxuuna amray in 6 maalmood gudaha doorasho lagu qabto, waxaana dalkaasi ka taagan walaac iyo caro baahsan oo ka dhalatay go'aanka maxkamadda, iyadoo horey looga baqayay in rabshado dhacaan. Hase yeeshee, maxkamadda sare ayaa arrintan ay keentay ay ku noqon karto balaaley waddanka Kenya mid aan laga badbaadin, iyadoo markaasi ay adkaan doonto in mar labaadka ay haddana aqbalaan ururka markaasi NASA iyo hoggaamiyahooda aan markaasi ee maquustaha ay la yiraahdo Raila Odinga, kaasoo markii saddexaad u taagan madaxtinimada. Laakiin mucaaradka ayaa sheegay in la jabsaday hanaanka kombyuutarada guddiga doorashooyinka laguna shubtay natiijada. Go'aanka ayaa ah taariikh cusub oo Kenya ay dhowaan hoosta ka xariiqday kadib markay noqotay dalkii ugu horeeyey ee madaxweyne talada haya ka diida doorasho uu ku guuleystay isla markaana dunida ama beesha caalamka oo dhan ayaa maantay isla markaana ku tilmaantay mid guul ah. Aynu ku noqono wararkii caalamka dhegeystayaasheena qiimaha leh, aynu ku horeenno madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlayay lana hadlayay markaasi kumanaan dad ah iyo warbaahinta magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi Turkiga, ayaa wuxuu ku tilmaamay in caalamku in wuxuu bini aadanku iska dhagatirayo isla markaana uu qalbiga iyo indhahaba ka xidhay, ayuu yidhi. Masiibada ka socota wiil gobolka ku yaala koonfur galbeed dalkaasi Miami ama dalka loo yaqaano Burma ee la yiraahdo Rakhine ee lagu hayo wiil muslimiinta kasoo jeeda dalkaasi ee Rohingyaha loo yaqaano, isla markaana afka kale Turkiga lagu yiraahdo Araka, wuxuuna sheegay inay taasu tahay nasiib darro weyn oo dunida soo food saartay, wuxuuna
هذا كاس وكاش يعني إنه دولدة أضعونا سأيو يري وح دولدة ميليتري كي يقولي بوليس كأي كاس ماني يندل كاس أي تاي بوري وح أن ده على قرص دونين وحش يعني سو كيف هذه سنة يوم دحتني ماذا ما سو أهم دحوينها هاتن وريك تدا أورك Organization of Islamic Cooperation Conference أي مهم تاي إنه قبض شير دك دجه أردمان ومدحت عالم كأي كو إسلام كونين سو يارو وحنا شيء إنه تلفون أو دري إنك بدن لبعضهم ودن أو مدحت هذا كراه الله يسيد لسو حلها قرقار دك دقه إيو حوري هيل موقضبوري سيدوك الحوشة غاي إنو الله الله أنتوني يكو ترياس حقيا قود قرمادة مدوبي سلامر كان وقد البضاين قرمادة مدوبي أي ور دك دقه كسو صارت أرنتا أو كبحسن إنو أسوه شخصيا كشقية وحونا الشاقين لو بهاي هاي قرار كيما دقلها عمانك قرمادة مدوبي ولوغو باقي دولة دلك سي برما إني جوج سميل كدع يدا سلامر كان الله بحضر عيدا كيدا إن احتران تو شعب كأي دباتيانا ساي قمات كحوغان كويس وحوشة غاي إن أي تهي تانو مصيبة يوحوري بهدلات إسلام كالله درا يدو كتران بوري عيدا وقوين أهبوري عيدا وقوية راي عيدا وقوية راي عيدا وقمضان مسلمين تو أي إن فرن ماذا أصمايان بحنت الصدقات كأسوك تصالة وصوقاتي إن أي هيد عيدي والنبي إبراهيم عليه السلام بوري وويل كيسا إسماعيل دون يي بوري إنو إلهي درتي أقورعو أسوك موتنا يي دي حل غانو كالي حالك أي مسلمين تو كتياغي يوح بحنت إسلامار كانو عوشاقي إن أي تا عيدا وقو بلارن إلو دبال دقو وحونا شاقي دو تالك فايدي سنة إن أي تا إن دادك مسلمين تو دان أي دقالة جارسيان دادك مسلمين تا إدي باتت لقوها يو وحونا شاقي إن أي سن كالوالوالي أي سن دولة دادلك سي أغا باقي buuri wadawla dadalka si barmee in turkigu uu arintaas u talaabo adag ka qaato oo xataa aday kulifaysay buuri in loo diray wadawla militaryga dalkiisa gobolkaas gaar ahaan xuduudda dalkaasi bangladesh soo sheegay in dawladda bangladesh ay kala xajoonayaan si dadkaasi loo badbaadilaha wuxuuna ordugan ka digay in dawladda dalkaasi aysan tijaabin waxa ugu yaray awoodda dalalka islaamka ee ku xeeran asia sidoo kale wuxuu sheegay in ay isku dayayaan inuu tijaabiyo buuri isku dubarid buuri gudi heer caalami ah kuwaas oo qaada buur wuxuu ugu yeeray baaritaan xoogan oo ah meel ka dhacyada buuri iyo masiibada buuri ay dawladda dalkaasi ka geysanays halkaas wuxuuna sheegay in hay'adda bisha cas ee Turkiga iyo hay'adda kale ee dhinaca dhaqaalaha iyo kordhinta masiibooyinka u qaabilsan dawladda Turkiga madalka Turkiga ee afaad uu u diray iyo isla markaana ay $1 billion ku bixinayaan dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Nikolayada Mafred Kafs Ogla ayaa sheegay in $70 million oo dollar oo lacag loo ansixiyay in todobaad gudihii lagu gaarsiiyo dadkaas gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka isla markaana go'doonsan iyo kuwa xuduudda dalkaasi Bangladesh ku hanniban isla markaana ay dawladdu ay gaarsi doonto dhaqaale lacag iyo raashin dawooyin iyo waliba waxa la taageero ay ka qayb qaadan doonaan baa leeyahay hadii loo baahdo ciidanka militaryga oo markab military iyo mid markaas dhaqaalaha loo diri doono gobolka taasoo muujinaysa dawladda Turkigu inay haatan awooddeeda military iyo teeda dhaqaalaha isku garab wado isla markaana ay daacadnimada ay ku garab taagan tahay dalalka iyo dadka muslimiinta la yasay ama la dhibaateeyay aysan cunno uga gabanayn dhegaystayaal wali halkan kala socotaan wararkii caalamka iyo waliba wixii ugu dambeeyay dhegaystayaal intaynan u gudbin bal wararka markaas inkastoo aan arko haatan war degdeg ah oo dabcan ay markaas ka soo baxay dawladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo sheegaysa in kan taalo lagu soo weeraray deegaankeeda bal aan horta ku horeyno dawladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay ku dhawaaqday in markii ugu horeysay ay horumarisay bay jiraadeen madaxiyada gumciyada hubka nuclearka gaar ahaan sunta sida weyn ugu gumaada ee la yiraahdo great destructive power oo taas oo loo yaqaan hydrogen ka isla markaana la saarayo kan taalaha APM ka ICBM ka ayaga loo yaqaan intercontinental plastic missile bombs kuwaas soo isku xura qaradaha isla markaana gaari kara baa dalka Mareykanka waxa la arkayay sawir laga soo qaaday oo laga soo daayay wakaaladda wararka ee KCNA ee u qaabilsan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya wartabinta iyo warfaafinta oo muujinaysa hoggaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un oo indhaynaya isla markaana qiimeynaya awoodda iyo hubka lagu shubayo baa la yiri isla markaana laga buuxinayo baa la yiri gantaalaha caaga ee la doonayo inay qaaradaha fogfog u xambaaraan waxa lagu yeeray hub nuclear oo asala horey ayaa sirdoonka Mareykanka waxay u sheegeen in wali aysan u dhaweyn dawladda dalkaasu inay sameysato bam nuclear balse ay haysato hubka biology-ga tan ayaana maanta soo afjartay oo meesha ka saartay dawladda dalkaasi ayaa mooday inay san qarin awooddeeda military waxayna sheegtay in hubkan haatan diyaar u yahay inuu dhaxda
ka jabiyo gaar ahaan maadada hydrogen-ka la yiraahdo inay markaasi xambaarto sun sida markaana ay geyso burburisina baa la yiri saldhigyada cadawga iyo dalweynaha Mareykanka waxaana Kim Jong Un oo asagu aan warbaahinta la hadlin balse wal qoraal ku qoray isla KCNA uu sheegay in dowladdiisu haatan ay bartilmaameedsan sabuuri in ay gaarsiiso buuri hadiyad waxa ugu yeeray dhulweynaha wadnaha ah ee Mareykanka dalka Japan, South Korea iyo cid kasto haweysatay wuxuu dalkiisa wuxuuna ka digay in masiibo ay la kulmi doonaan tana ay tahay wuxuu fariin cad oo loo dirayo dunida hubkan ayaa ah yaasiina hadii aynu dhageystayaasheena horfadhi media ku xiran aan la wadaagno in arintan waxay la mid tahay in dawladda dalkaas haatan waxa la yiraahdo H bomb loo yaqaan oo asagu la aaminsan in 100% uu yahay hubka ugu daran ee marka laga hadlayo nuclear maadaama maadooyin kala duwan ay aaminsan tahay ugu la aaminsan yahay in hubku nuclear ka kooban yahay inay tan tahay tii ugu dambeysay waxaana qodontaa qeyla dhaan dabcan tan waxay dunida ku ridi doontaa aan fariir cusub waayo dhawaan satellite ka Mareykanka ee sirdoonka wuxuu sheegay in dawladdu wali ay ka fogtahay waxa ugu yeeray inay hubka noocaas gaar ahaan H-bomb-ka ee nuclear-ka asalka ay gumciyada sida uu gaaro baa la yiri qeyna ama ay runtii ay ku shubtay baa la yiri hubkaas ama gantaalada dhaadheer gaar ahaan kan la yiraahdo Hawasan 14 oo horey loo aaminsanaa inuu ku biology uu xambaarsan yahay tan ayaa waxay tahay khatar weyn oo dunida soo food saartay dalka Mareykanka wuxuu sameeyay doono baldaqadaha iyo saacadaha soo socda dabcan wararkeena dambe bayna ku ogaan doonaa laakiin xaajo adag ayaa halkaasii kasoo kordhay isla markaana waa arin u baahan in warka markaasii aan runtii aynu isha ku hayno oo ay balqadiyada sameysay ku dambeyso sidaan arkana haatan war degdeg ah oo aan tafaasiil lahayn dhageystayaal waan ka xunahay warkaas waa war degdeg ah oo hal paragraaf ah dabcan inaan idin wadaagayaan jecelahay waxaana lagu sheegay in dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa waxay soo saartay war qoraal oo sheegaya in Waqooyiga Kuuriya ay nuclear ay diyaar u tahay inay tijaabiso sidoo kalena waxay sheegtay in halka nuclearka laga tijaabinay lagu soo ganayo ay noqon karto balay ugu horeysa dalka Koonfurta Kuuriya oo bamkaas lagu soo ridi karo ama dushiisa la mari karo sidoo kalena wararka ayaa waxay sheegayaan war kale degdeg ah ayaa wuxuu sheegayaa in hal meel loo maleynayay in uu ka jiray baa la yiri ama lagu bacriminayay baa la hubka nuclearka uu ka dhacay wax u eeg baa la dhul gariir tafaasiil kama hayno wararkan oo dhan waa warar degdeg ah laakiin waxaan insha Allah balan idii qaadanaa inaan wararkeena dambe gaar ahaan kuwa biri aanu ama habeen dambe aanu dabcan idinla wadaagno oo aanu markaasi wararka tafaasiil idii keenno aynu ku noqonno qodobkan markaasi ku saabsan hubka nuclearka haatan ee warkiisa isagu ay wakaaladda wararkan si tooska u tabinayso iyadoo si maarta caadifad leh ay u tabinayso haweenay markaasi TV-ga qaranka ee dalkaasi ka sii deynaysa waa qaranka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay in dowladdeedu haatan iyo madaxweynaheedu ama hoggaamiyaheedu bay tiri barakeysan ee ruuxiga ay diyaariyeen bay tiri inay diraan hub culus isla markaana ay dunida u dirayaan biraha in loo soo joogsado dowladdeeda loona arko badbaadinteeda sidoo kale warbixin lagu qoray wakaaladda wararka dalkaasi Mareykanka AP ayaa waxaa lagu sheegay in dalka ku nool Waqooyiga Kuuriya ay aaminsan yihiin in 133 dadkooda ay dileen Mareykanka sanadihii 1950 ilaa 1954 dagaalkii Kuuriyooyinka isla markaana ay dhamaan dadkaas ay u diyaar garoobeen baa la yiri Mareykanka la dagaalamaan oo codbixintan ayaa waxay muujinaysaa in cadaawadda aysan kaliya ku koobnayn baa la yiri xukuumadda kaliya taliska ah ee Kim Jong Un balse lagu baahiyay dadka oo dhan waxaana la sheegay in dawladda dalkaasi Mareykanka haatan ay shir degdeg ah yeen arintan iyadoo sidoo kale aan arko war cusub oo markaas ka soo baxay wakaa hay'adda CIA ee Mareykanka oo haatan Twitter-kooda ku qoran oo sheegaya in la assess gareynayo ama la sahaminayo sida loo helay cadeymo ku saabsan baa la yiri hubkan cusub ee dawladda dalkaas Waqooyiga Kuuriya haatan ay ku dhawaaqday in ay la dhici doonto baa la yiri isla markaana uu yahay baa la yiri H-bomb ama hubka wax gumaada ee asalka ee gumciyada ee markaas dunida ugu halista badan ee hubka sida weyn wax u tirtira waxana u haleeya dhageystayaal shir ku haydo nabal aynu dulmarno laba qodob ama saddex qodob oo wararkii dhinaca bariga dhexe ah isla markaana aynu eegno amiir u hadlay dalkaasi Saudi Arabia ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay in wali dawladda dalkaasi Saudi-gu ay u aragto in kubadu ay taalo waxay ugu yeeray goolka ama wuxuu yiri guriga dalkaasi Qatar Prince Turki ninkii la yiraahdo Amir Turki Al Faisal wuxuu sheegay in dawladdiisu ay hore ugu sheegtay in dawladdu ay joojiso faragelinta isla markaana ay wali sii wado
asagoo la hadlay TV-ga la yiraahdo Bloomberg ayuu wuxuu sheegay asagoo ku sugan magaalada Sorbeta ee la yiraahdo Senebonia ee dalkaasi Talyaaniga jimcihii wuxuu sheegay in dawladda sadex iska dhigatirto in ay ka soo jawaabto baaqyada isla markaana ay joojiso faragelinta iyo gacmagacmaninta arrimaha Saudiiga isku taga Imaaraadka Carabta dalka Masar iyo Bahrain ay loo sii laba lixaadi doona laguna dhuuji doona buu yiri cunaqabateynta wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ku sugan magaalada Brussels ee xarunta midowga Yurub ahna xarunta dalkaasi Belgium asagoo la kulmay dhigiisa dalkaasi ninkii la dhigayra Reuters ayaa wuxuu sheegay Althani in dawladdiisu ay wali way ka warsugaysay buu yiri dalalka madaxa adag ee gobolka kuwaas oo wuxuu yiri sii wada weel ka dhacyada xuquuqda insaanka isla markaana ay ugu dambeysay arrinta xajka wuxuu sidoo kale uu sheegay ninkii la yiraahdo Dieter Reinders oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Belgium inay taageersan yihiin in wada hadallo degdeg ah la furo isla markaana xaaladda gobolka la qaboojiyo sidoo kalena Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Althani ayaa wuxuu la hadli doonaa baa la yiri baarlamaanka Yurub xaruntooda Brussels wuxuu qodob u jeedi doonaa asagoo ku baaqi doona in maxkamad la saaro dawladahaas isla markaana runtii la sameeyo baa la yiri markaasi cadaadis xoogan aynu ku noqono qodobkii ayaad moodaa inuu soo tarayo ku saabsanaa waqooyiga Kuuriya iyo hubka ay tijaabisay Yasiin oo warkaas dabcan dawladda Seoul waxay leedahay in hubkan la soo gamay ama isla markaana qarax weyn dhaliyay dabcan wali waxay assess gareynayaan ama ay hubinayaan inuu yahay waxa inuu ahaa wax artificial ama yaani aan ahayn mid sax ah oo nuclear sax ah iyo inuu yahay mid kale oo sax ah sidoo kale waxa leegaya in qaraxan iyo dhulgariirka weyn ee ka dhashay xuduudda labada dal oo dhulgo weyn lagu sheegay inuu yahay mid asaguna dabiici ah iyo mid uu dhaliyay gantaalka la tuuray waxaana dhamaan muuqata oo haatan aan arkaa oo aan ka arkaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi koonfurta Kuuriya bartooda Twitterka wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu soo geliyay muuqaal muujinaya goob magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi koonfurta Kuuriya oo ay ka baxayso dhawaaqa digniinta ee raadaradu ay tuuraan ayadoo ay muuqato xiisadan inay inkastoo tafaasiil ahayn ay u muuqato in xiisad weyn oo ugu yaraan gantaalo ay dawladdaasu tijaabisay ay ka jiri doonto balse wararkeena dambe baan insha Allah ku eegi doonaa aynu inta runtii ku soo gaabino wararkeena isla markaana aynu shaqo hayno wararka ugu dambeeyay dhageystayaasheena qiimaha leh tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga iyo wararka idii ururi doonaa shaqo hay doono idinkana waxaan u rajaynayaa inala socotaan insha Allah amaana Allah.